kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysaay kuna soo dhowaada wararkii dunida oo idinka imaan doona stuudiyaha dhexe ee telefishinka star ku leeyahay magaalada hargeysa. waxaana idiin warami doonaa anigoo ah maxamed muuse jaamac haldoor. qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid a shirweynihii warbaahinta somalilan ayaa waxaa lagu soo xidhay magaalada caasimada ee hargeysa iyo qodobo shirweynahaasi ka soo baxay. xisbiga mucaaridka ah ee wadani ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee somalilan, kaasi oo daaranaa in xukuumaddiisu ay tabayso doorkii mucaaridka. guddoomiyihii rugta ganacsiga ee somalilan ayaa waxa uu iska casilay xilkii rugta ganacsiga ee somalilan. mas-uuliyiinta shirkadda sebco ayaa waxa ay ka hadleen adeegyada kala duwan ee ay u qabtaan bulshada iyo weliba guri ku gubtay magaalada ceerigaabo. wararka dibaddana daawadayaal, waxa aad ku daawan doontaan dalka labaad ee afrika ugu dadka badan ayaa dadkiisu waxay u dareerayaan doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. dal muddo kooban ku waayay ku dhowaad 3 milyan oo qof oo dadkiisa iyo sababaha ay dadku dalkaasi uga hayaameen. dadkaanu jecellahay ee hawada naga daawanayo, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan. qodobada iyo qodobo kale faahfaahinteeda inteenaan u gelin ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.